مدحوينها مامل قبلت كسوماليات بوتلان دكتر عبدولي محمد علي قاس يوكيل كميدو غيروب أقابسان دل كسوماليا أيا كلان أيكو قاتين مغالا دا غروبي وحيكا قوضا هلين أريمال حديرة دورشو ينك دل كسوماليا يسدو كلا معويمو ينك ينتا بدان ميدو غيروب أيكا غيستان ديگانا كميدا بوتلان وريان عبد القادر موسيح أيا وربحين تاوركا كسودري غروبي madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarunta madaxtooyada maanta waxa uu kulan kula qaatay wakiilka midowga Yurub Soomaaliya kulanka labada dhinac ayaa waxa loogu hadlayay doorashooyinka lagu wado inay Soomaaliya ka dhacaan 2016 iyo horumarinta deegaanada Puntland midowga Yurub mashaariicda uu ka fuliyo waxa sharaf maanta noo ah inaan ku soo dhaweeyno arada madaxtooyada wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya aan saaxiib dhow Puntland Michele Kele ee Jabor Dirso oo u yimid inaanu ka wada hadalno shaqooyinka muhiimka ah ee ay iyadu u hayso Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland wala socotaan oo mashaariic tiro badan oo la xiriirta dhanka arrimaha ijtimaaciga ah doorashada caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid tahay wadadan yani garoway galkaa u dhexaysa iyo waxyaaba badan oo kale oo mashaariic ay ka wadaan dalka sidii marka loo ambaqaadiro mashaariicdaas loo horumarin lahaa sidii taageerada ay midowga Yurub siiso Puntland aan uga faa'iidaysan lahayn iyana ay nooga taageeri lahaayeen baahiyaha badan ee jira ee kala duwan dhinaca kale madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xusay inay isla soo qaadeen wakiilka midowga Yurub sidii Soomaaliya doorasho ay uga dhici lahayd isla markaana deegaanada Puntland ergada lagu wado inay ka qayb qaataan doorashada si habsami leh loogu soo xuli lahaa sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay geedi socodka doorashada Soomaaliya 2016 oo runta iyagu ay gacanbooda ka geysanayaan dhanka dhaqaalaha sidii iyana ay u dhici lahayd waqtigeedii loona heli lahaa isbeddel dowli ah sanadka 2016 iyo meesha ay Puntland howlahaas hadda ay marayaan ama ha noqoto dalka sare ama ha noqoto dalka hoose iyo diyaar garowga aan ugu jirno doorashooyinkaas ayaanu ka wada hadalnay. Ugu dambeyntii wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo mashaariicda midowga Yurub sidii guul weyn looga gaari lahaa. The EU has been behind Puntland since its formation 98. Every time there is a significant challenge to the Somalia political process, Puntland steps up. It was the case with the Garowe conferences here. It was the case more recently with the Garowe agreement. And now we are at a key phase to deliver the 2016 elections for Somalia. I was very pleased to hear from the president the progress that has been made here in Puntland in preparing for these elections. My understanding is that shortly the president will be submitting to the Puntland parliament the lists for the upper house. This is an important first step which midowga Yurub ayaa Soomaaliya waxa uu kaalin weyn ka qaataa horumarinta wadanka iyo sidoo kale qarashka ku baxaya doorashooyinka lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo Cabdiqaadir Muuse Somali Cable Garowe.